هيدهم فرح بدن وسيردو عن كرمز كا أي سماي سنة يان شقاليه ريد كا وسيردا كتر سرع حقه وده اللي جدو تي إن جبي هم بالتشوجيو تتكلم ما أنت دون يا إن سماي يان ما وصل من الغصان يا وصل هنقل تاجي يا إن ديبو فريستار يا عدالة دوتاي حكومة ده ما تجرتا أي سوق شو مالين لما كانوا عطية فرح بدن بالو جد بي ولا ديدين لكانوا جدون كوا لوي دي جدون كوا كانوا واي بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلامة يا بحد الصحافة دا بلشدة الصومالية دا هودا نقل صعوتا لما انتي وسلامتين سيدو والالكي ويدي ما انتا وحنو يسوقون لما يقولها الشعبك إلا عن سحيو وسيرو لما قعابي وحن مركو وغو رئيسا حنباليو يبقادينو دريا رئيس الوزارة حقيقين كلا مقعابي عبد السلام يدمان وزيرة دي أصحابتي داها كسو بيري حكومة دا حمزة عبد بركوسو بيري لما أنتوا وحنا لها إلهي واجبات كل دينك مضي إلهي هاي دنكرانسيو أو إلهي يقول أكلوا كل تام بس يشنا ذا قبتين سكن وحنا لهور كان اللي به شيء مدو حواها مد قرن مد مدو ودنكر نحية أما واحد لوجي يرو مالتي لاترال هشيس أدون كود ما هو كتيرو سومالي أنا غيب كا هاي حقه إلا صحيحه أما ما ركت إلا لانسحيو قلها الشعب كوحو جوغابا إنو شروع دا عالم كان إنو لاتشان قادنو سينو نغنو دولة صوماليات وعقايا دا كويس تاكتا هشيس كاد داد فرابادن واو عدايين آنو سوا ديدي حال سوابنا واكو ديدي سوابتان كو ديدي وحايا هايد مالو والب الدولة دا أما حكومة دا ما انتجرتا وحاي سوغا شا هشيسي فرابادن أو كلاوضا چادا ميد أمني باي سوغا شا ميد كلوم باي سوغا شا ميد شدال باي سوغا شا حبايا راتي golaha shacabka maalin lama keeno heshiisyada bilateralka ee dawladda Soomaaliya xukuumadda maanta jirta ay soo gasho maalin lama keeno codsiyo farabadan baa loo gudbiyay waa la diiday in la keeno gudoonka waa la weydiyay gudoonku waa keen waay marka sababta multilateral heshiisyada UN town golaha shacabka loogu soo carareeyo waxay karaamatiraysa roolkii baarlamaanka ee ahaagta korjoogteynta inay la socdaan heshiisyada dawladdu galeyso bulshada Soomaaliyeedna loo iftiimiyo maadaama aan kuwii kale saxdaaba la keenin ee taabanaya nolol maalmeedka qofka Soomaaliga in la keeno kuwa multilateralka wax oo ishiyo oo maaragtay faa'iido weyn aanay ummada Soomaaliyeed ugu jirin waxaan filayaa inay yihiin wax meel ka dhac ku ah gudoonkana baarlamaankana ayay sharaf darro ku tahay xeerka labaad ee loo keenay heshiiska labaad wuxuu ahaa heshiiska maalgashiga oo ay ka dhalanaysay hay'ad baarlamaanku afar cisho wuxuu ka doodayay hay'adahan faraha badan ee wasiiradu gacan ku rimiska ay sameysanayaan shaqaalihii rayidka ee wasaaradaha ka tirsan xaqooda lagu duusiyay in gabi ahaanba la joojiyo ayaa la isla qaatay qaraar baarlamaan baa laga soo saaray bishii 9aad 14-keedii qaraarkii baarlamaanku soo saaray haddaan loo oofinaynin anigu u maleynayaa sabab loo keenay golaha shacabka waxay ku tahay iyaduna fashil bay ku tahay gudoonka oo wixii ay soo saareen aan fulinayn bay fashil ku tahay waxay ku tahay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inay waxay shalay u ansixiyeen maantana ay yiraahdaan gacan baan u taagnaa waan ansixinayna hay'aduhu danu ma aha dawladnimada Soomaaliyeed waxa danu ah in la dhiso nidaamka dawladnimada ama wasaaradaha la dhiso la kobciyo tayada shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya hay'adaha dawladda ka shaqeeya in la kobciyo ayaa horta ay ku jirtaa nidaamka dawladnimadu laakiin hay'ad wasiirintu magacaabo reerkiisa ka buuxinayo shaqaaluhuna ay noqdaan ilmaadeeradii iyo adeeradii wax anfaca oo ay ku soo kordhinaysa haba yaraatee ma jirto hay'adaha badankooda haddaan Soomaali u iftiimiyo waxaa loo magacaabaa simply because project yar oo la doonayo in la dhexmarsado project-yadaas markay istaagaana hay'adaas way tagaysaa shaqaalaha rayidka waxba kama faa'iidin marka sababta awgeed ayaan uga soo horjeestay wabillahi tawfiiq wa ramaatintii dhamaantii sida la socotaan sharciga inta anaga ka guddi cadaalad ahaan maadaama aan waanahay guddiga maxaan ku raadaa cadaaladda guddoomiyahoodii inta naga khuseysa inta badan dee arrimaha cadaaladda ku saabsan marka hore anigoo tacsiyeyn lahaa dilalkan ee isdaba jooga ee Soomaalida ay shalay ka dhacay Nairobi ama maxaan ku raadaa qaybta Soomaalida inan iyo maxaan ku raadaa ama laba hablood iyo hooyadood dil fool xun loogu geystay runtii halkan ayaan tacsi uga dareena balan ku xunahay musibada foosha xun ee ku dhacday dadka ahilka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba cadaaladdu waa shay muhiim ah in cadaalad la helo sa ogtihiin ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhidibada adduunka ayuu wuxuu ku aasay cadaaladda haddaan cadaalad la helinna waa ogtihiin adduunka fawdada iyo isdardarka iyo falxumada ka socota marka qaybta sharcigan qaramada madoobay maxaan ku raahdaa taariibta
يو برعد بدأ دا يو محن كله دلالك كفسو غيب كي هاي تاسانو هنتي أنا وانو غيب كاهين وانا الحمد لله ما أنت ولا لانسحيه وحنانو عطسنا نمر والبا وحيالها شروع لانسحيه هل كان قال لو انسحيه إن فلين هلان والدولة دا يجر صور كاي مارك تمر والبا فلين هلان ولا قرب يستوى عدالة دا ودتك حمان تعادي استي دلالك يا كفسيا يا برعدنا ماذا يا تهريبته يا سكوا الضوب لما أن دلالك فارش حمتك عادستي إن عدالة الله كل ما أو كوا أصوب من الغصنة يا حمانته يا عدالة درد أصوب من الغصنة يا أي كوا عشر كقاطان وهرن ده سيدب النقطة تدك حمانته دون يا إن السمية أنا ما أصوب من الغصنة يا أصوب هنقل تاجي يا إن يدبوا فريستان يا عدالة دوتهاي أي صح وتهاي مركا تاسرن وغيب كاهين وأنا كوا فرح سنة هنتي أريك استوى عدالة ده كوا صابسن إن ما أنت هلكن لوان سحيي أدنى ومهسنتي دمانتي بقى.